wanaagsan daawad yana halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisu dhexe magaalada Muqdisho. Ani urun waxaan ahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal. Qodobada aad ku maqan doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah Cali Guudlaabe oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Hirshabeelle. Duqa Muqdisho oo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde arrimo dhowr ah oo ka hadlay gudoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle oo xilalka lagu wareejiyay. Ciidamada Raawisha oo tababar lagu soo xiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku xigeenka Puntland oo shir guddoomiyey Garoowe. Iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo booliis geynaya degmada Ogdhiile. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn haatan si go'fidsan. Sidaad hordhac warkaad ku maqasheen, Cali Guudlaabe ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Hirshabeelle. Murashaxnimadayda in aan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle 4 sano soo socota. Waxaan rabaa inaan guudaan mahadceliyo bulshooyinka ku nool dowlad goboleed Hirshabeelle sida wanaagsan ee kala hirka lahayn ay noola shaqaysa 4 sano la soo dhaafay. Waa uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka yiraahdo waxa igu dhaliyay inaan noqdo murashax u taagan madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle 4 sano soo socoto. Sidaad ogtihiinba, aasaaskii Hirshabeelle wax badan ayaa laga soo maray. Waxaan ka mid ahay labadii guddoomiye ee saxiixday labadan gobol in la isku daraan ka mid ahay. Waxaa ii dheeray gogoshii aan dhignay anigoo kaashanayo bulshooyinka gobolka Shabeellada dhexe. Si qurux badan ayaa 9 bilood dadkaas lagu martigeliyey, hadday amniga tahay iyo hadday martigelin tahayba. Intaba waxaa xoogga ugu badan iyo waqtiga ugu badan geliyay bulshada ku nool gobolka Shabeellada dhexe. Si qurux badan ayay ku aasaasantay Hirshabeelle wadoogeedeen. Idoon haba yaraatee wax dhibaato ka dhicin. Duqa Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde arrimo dhowr ah uu ka hadlay, sida warbixinta inagu sii eegaya wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Yare. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa xariga ka jiray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Awdhigle ee gobolkaasi. Guddoomiyaha degmada Awdhigle iyo taliyaha ciidanka xoogga degmada ayaa sheegay inay farxad u tahay xarig jarka mashruucaani. Aniga iyo maamulkayga iyo shacabka degmada Awdhigleba waxaa farxad noo ah maanta mashaariicda inta laga hirgeliyey maamulkii oo u dhabar adeegay in mashaariicdan horumarineed degmada Awdhigle laga fuliyo. Waa ku mahadsan yahay degmada Awdhigle. Waxay xarun u ahayd muddo dheer run ahaantii nimankii cadowga halkan iyada laga xoreeyay, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku sugnaa run ahaantii dhibaato iyo hagardaamo badan ku hayay. Anagoo taas iyada ka dhiidhinayna ayaa run ahaantii ay qasab noqotay in adeegyadii bulshada ee shacabka ku nool degmada Awdhigle u baahanayeen dib loo hirgeliyo. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay soo kordhin doonaan ciidamada booliska degmada bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada. Dadka la rabay ma aha magaarsin. Waxaan ballan qaadaynaa maalmaha ama asbuucyadan gudahooda ciidan booliis ah lagu diirsan inaan keeno. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool reer Awdhigle. Waxaa loo dhisay runtii ciidamadu inay amniga shacabka ay ku sugaan. Adeeg gaar ah ayay qabtaan booliiska oo runtii oo ka duwan kan xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ah in dacwadaha bulshada dhexdeeda meel ay geystaan ay helaan. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baa maasantahay Maajid. Gudoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xilalka lagu wareejiyay, sida warbixinta inagu seereeranaya uu kariyare. Gudoonkii hore ee baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle ayaa maanta xilka ku wareejiyay gudoonka cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
gudoomiyihii baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa kaga warbixiyay 4 sano ee la soo dhaafay ee uu gudoomiyaha ka ahaa baarlamaanka, isla markaana kula dardaarmay gudoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle in waajibaadka loo igmaday ay ka soo baxaan. Waxaan ku wareejinayaa kow dokumenti ka kooban heshiisyo aan la galnay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, labo heshiisyo aan la galnay hay'ada caalami ah oo taageera baarlamaanada ama baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle, saddex sharciyo ka kooban 11 xeer iyo qaraara ama go'aana ka kooban 20 oo uu baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleed Hirshabeelle soo saaray. Afar, mudane guddoomiye, waxaa kaloo rabaa inaan kugu wareejiyo howl wadeenna ka kooban 10 oo isugu jira ama 10 xubnood ama 10 qofood oo isugu jira senior iyo muxuu ahaa senior iyo junior oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh howlaha baarlamaanka. Mudane guddoomiye, aniga oo ku kalsoon khibradda iyo waayo aragnimada 4 sano ee aan ahaa mas-uuliyadda ee aan hayay mas-uuliyaddan, waxaan gudoonka iyo xildhibaanada kula talinayaa inay kala qaadaan xukuumadda iyo baarlamaanka golaha wasiirada, lagana dhigo xubno aan ka mid ahayn baarlamaanka Hirshabeelle si uu u hergalo qodobka dastuuriga ah oo ah kormeerida xukuumadda, kana mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa kaga mahadceliyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle sida dimuqraadiyadda leh ee uu u gartay in uu si nabad ah ugu wareejiyo xilka, isagoona dhanka kale ballan qaaday in uu ilaalin doono waxyaabaha uu ku wareejiyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka. Isu dhiib xilka kursiga isku wareejintiisana wax ka fahamsan. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa sida sharafta leh oo iskuugu yeeray xilkan u wareejiyey, wuxuuna na siiyey talo iyo tusaale. Waxaana ka rajaynaynaa in towsiyaadkiisa iyo dardaarankiisa uu mar walba nagala hakran uu nala daba dagnaan doono insha allah, haduu la yiraahdo annagana aan ku dhisi doono dardaarankiisa insha allah. Mudanayaal, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynayaa qaabka sharafta leh oo xilka noogu soo wareejiyey gudoomiyaha. Waxaana ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu ilaahay xilka nagu asturo, noona noqda insha allah mid aan u gudano sidii ugu habooneed ee loogu baahnaa. Ma sii badinayo hadalka, waxaan ka gudoomayaa gudoomiyaha, agabka iyo shaqaalaha xafiiska iyo dokumentiga uu igu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa insha allah inaan u ilaali doono siduu isaga u ilaaliyey si kabcan. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha ETV Gasiti, magaalada Jowhar. Aad ba maftaa Abuukar. Ciidamada daraawisha Oktoobar lagu soo xiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warbixinta ay nagu hayo guux wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Ceelbardi ee Koonfurta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulamo ay la qaateen bulshada iyo madaxda degmada kadib mas-uuliyiintan ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, Yoonis Aadan Xasan, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Siraaji Cumar, gudoomiyaha degmada Ceelbardi, ayaa bogaadin u jeediyay ciidamadan tababarka loogu soo xiray gudaha degmadaasi. Haytan qabiil san haytan miihidin qabiil miihidin anta oo hata dar ka helid macnaha tusaale ahaan liin sheeni mooshi maaheen wali lagu faday iidankan ballaaw wali lagu faday degmadan 200 iidan ee waliinku baahanyi oo ka kooban deegankan oo degmada Ceelbardi qonto 45 km maaynaayo
هدودي ديارنا تينا أني دعمد مرتدي إديانك دكتي كوي إديانك دمانتي أني أسكسين كوا شقيتان ديارنا تينا كوري سيو أيضا أنت النهاردة عيشين كل واحد لابق ولا أسكري وكلياته أيضا كديانك كفوق البلد جار كان وقريتان كيسي يتوبر كيسي ولا بالله بدون ورتي وقام علينا وحنا قلنا تعرين كقب قات أمني وقدم بين وزيرك أمنك جودها دولة جبلات كونفور البلد ساق علي أيها إذا مدن كل در دارمي هنا كقب قاتان سجد أمنك ديجا ندا كونفور البلد إسلام أركان عرب كوكوات كي إن أيهين إذا مقرن والوين على قص لقصو بلاوي الدقمة لبعض وعلبردة أيضا كان دا أوجي نوابلو وحرمنا إن أمنك جودها الدقمة إذا كانت كش غيسان أيضا كملتريجا الدقمة جوجان أيضا كعويان وحي بنانك عدوغا لكن وحال إذا كرمنا إن الله شغيسان قدوميها الدقمة إلبردة أو أتكلش غيسان دولة هوسة أو أتكلش غيسان دين عماليد أمني جوده مرك واحد تهين إذا كي بوليس أو الدقمة إن كلش غيسان لها قدوميها الدقمة وحي أوامير وحي حقوقة وحي عدو بهن تهين والدين ديارنا يا جوح راضية يو تي في جستي مقدشو هذا ما صدقوه. ماذا حوينك وحينك بنت لنا أيها الشر قدومي قروي. سيدا وربحينتا مركلا إنو ويغي ماجد ياري. كسماها ماذا حوينها دولة قبلاتك بدلاً أهنا ماذا حوينك وحينك أحمد علمي عثمان كراش. أيها الشر قدومي شركة مامور باهنتا بدلاً وأي كقيب قليان وزاردها كوشا قضى له. سيدا وزارة أرماها قدها وحبرشادة عافيماتك قرشينتا وهولها قد. وزارة هوينك ماليادة إيا تمرتا بيها إيا معدنتا أفايينك مدحتويدة بدلان جامع لبراني أيا كور بيحيه كلان كاني كسيمها مدحوينها دولة بنتلان أهنا مدحوينها كحيينك دولة مداني أحمد علمي عثمان كراش وحا ومانتا شير قدومي شركة ما ملباهين تبنتلان وأي كيقيب قلان وزارة ها كوش غالية سيدة وزارة ها أرماها قداها ماليادة وحبرشادة هوينك عافيماتك هولها قود يقاديدك وزارة تمرتا بيها إيو معدنتا إيو لما وزارة ها كلاي خسية مدحوين كحيينك دولة بنتلان مداني أحمد علمي عثمان كراش أنا كسيمها مدحوينها دولة بنتلان وحا وربحين كدقيستي مسؤولين تا وزارة ها وحا إلو داقين مدحوين كحيينك شقوين كقبصومي سيدا هرمارك وزارة ها كساميين ما ملباهين تا قولها لقاقاري قضبادي أجندياشي لقو خوشي شرارك ودي قدام بيي مدحوينة كوحيقينكو وحا كبوريي مسؤولين تا نوزارة داها كوشاقالة مامل باهين تا إن لو باهين يهي إن لسي دردر قريو شاقادا سي أديق الدول الدبلو ودا قارسيو نمان ددوين هرير بنت عدي ماجز عبد الرحمن ماجز تيره راضياهي تلفشن كسيتي مقدشو مامل كونفور قلبي سومالا يا عيدم بوليسا جينا يا دقمدا أو ديقلي قدوميها قوال كشبالة هو سي ايا حرق قشري saldiga ciidanka booliska ee degmada awu dhigle ee gobolkaasi gudoomiyaha degmada awu dhigle iyo taliyaha ciidanka xooga degmada ayaa sheegay inay farxad u tahay xarig jirka mashruucaane ah aniga maamulkayga iyo shacabka degmada awu dhigleba waa farxad noo ah maanta mashruucada inta laga hirgeliyay maamulkii oo u dhabar adeegay in mashruucadan horumarineed degmada awu dhigle laga fuliyo waa ku mahadsan yahay degmada awu dhigle waxay xarun u ahayd muddo dheer runahaantii nimankii cadawga halkan iyada laga xoreeyay kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ee degmada tan ku sugnaa runahaantii dhibaato iyo hagaajin badan ku hayay anagoo taas iyada ka dhidhinayna ayaa runahaantii ay qasab noqotay in adeegyadii bulshada ee shacabka ku nool degmada awu dhigle u baahanayeen dib loo hirgeliyo taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay soo kordhin doonaan ciidamada booliska degmada bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dad la rabay ma aha magaarsin waxaan balan qaadayna maalmaha ama asbuucyada gudahooda ciidan booliis ah lagu diirsan inaan keeno ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool reer Awdhi waxaa loo dhisay runtii ciidamadu inay amniga shacabka ay ku sugaan adeeg gaar ah ayay qabtaan booliska oo runtii oo ka duwan kan xoogga dalka Soomaaliyeed kaasoo ah in dacwadaha bulshada dhexdeeda
meel ay geystaan ay helaan. Abdi Aziz, Abdirahman Hassan, Abdi Aziz Haykal, Radio iyo Television ka City, magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan ku soo afmeernaa warka haweenimo Radio iyo Television ka City. Warka waxaan ila socodsiinayaa anigu Abdi Aziz Haykal, waxa kan dhanka kamaradiga qaabanaysa xifka Cad Majid Yare. Intaan warka kan xiga ku kulmi doona sidaas iyo amaana Allah.